dadku ku dhacay fasalka 8 dugsiga sare oo sii wada waxaad ku qasabteen in xal kale uusan lahayn ilaa fasalka dugsiga dhexe shahaadadiisa uu soo qaato marka 4 sano waa soo dhaaftay sidee lagu xalinayaa ardayga ma 8 imtixaankiisa ta soo galo iyo form 4 ugu gudbaya mise 4 sano dugsiga sare aanu ugu xalinayaa 4 sano dugsiga sare soo dhigana maxaa wada qaad wada qaldan bay ahayn marka 4 sano qasaare ahayd ha qasaarahaas dib wax fiiri sanadii u dambeeyay sida aad hadda sheegtayba waa run oo ka warqabkeenna waa adkaa imtixaankeenna uu baxo laakiin waxaa qaris lahayn muuqatana in imtixaanka marka la qaybiyo uu soo baxo goobaha qaar oo imtixaanka aanan la furin isla markiiba mobeelada uu ku gaaro sidaana jawaab wax lagu qaybiyo arrintaa maxaad qorshaad ka leedihiin haddii aad booday oo aadan dhammaystiran 4 sano ee dugsiga sare haddii aad garan martay imtixaankii fasalka 8 ee la qaaday haddii aad ku dhacday oo haddana iska sii socotay intaba waxaad u maantay inaad dib raadkaaga u qaado inaad fasalka 8 soo bilowdo saad ku soo gasho wado kale oo kuu furan waxbarashada soomaaliya ma jirto dad fara badan imtixaanka shaqeeyay oo ilaali ahaa oo kormeer ahaa oo kaaliyaal isku jiray inta aan wareysigan bilaabin xog ururin aan soo sameyn weli ballanqaadyadii qarashaadka ku shaqeeyeen lama siinin idinkoo dadka hore xallinina ballanqaadka aad u sameyseen iyo xaqooda la siinina miyaad rabtaan in howlka ladiin qabto waxaa la isweydiinayaa maamul goboleedka puntland muddo dheer ka mid ma ahayn imtixaanka qaran ee dalka waxaa una la xuquuq ahaa ardada dowladda ee imtixaanka qaada oo shahaadada waxbarashada sida fudud uu ku heli karay xaggee wax marayaan puntland wallahi arrintaas puntland iyo imtixaankeeda iyo meesha ay la marayso fayada golaha wasiirada golaha baarlamaanka lagu leeyahay laakiin golaha wasiirada iyo dowladdu ma shaqaaleysiin ama uma dirin 5 maalmood inay shaqeeyaan idinkaa u diray annagu waan u diray qofkii aan comfortable ku ahayn deynta inuu sugo hadda aan iman karini wuu ka hari karaa sistamka hadda deynta sugaya laakiin waxaan kuu sheegahayaa isweydiinayaa arday ku dhacay fasalka 8 siduu emiska fooman ugu gudbay aan kugu daree see fasal arday dugsi sare uga booday sistamka idinkan gacanta ku haya foomanu ardaygaa dhigtay form 2 uu ka booday form 3 uu galay emiska si u dhex maray mas-uuliyaddaas miyaadan qaadaynin idinku laakiin qofka wasaaradda wax kuleh xuquuq kuleh waa deyn dowlad lagu leeyahay waana bixin doona inshaa allah dowladda arrintaa waxay isii gudbinaysaa waxaa jirtay lacag $10 oo roll numberka ardayda lagu qaadan jiray waalidkooda waad ka dhaafteen haddii aadan ogeyn inaad isku filneen baahiyaha dadka imtixaanka shaqeynaya aad buuxin karin maxaad u daysay lacagtaas waxaa horta waxaad ogaataa imtixaankan dowladda soomaaliyeed baa go'aamisay in la qaato dowladda soomaaliyeed baa lacagteeda lagu leeyahay ameerika keentaba sanadkan waan 10 jirsanay sanad guradii 10aad ee imtixaanka ayaan maraynaa marka waxay noo tahay milestone ama marxalad aasaasi ayay noo tahay runtii aan marayno tan labaad ardayda hadda imtixaanka gelaysa waa ardaydii foomanka ku bilowday manhajka waxbarashada ku bilowday weye waxaad sheegteen in arday sanadkan aysan ka mid noqon doonin imtixaanka qaybo ka mid a kuwaasoo aad ku sheegteen qaar ka mid a ardaydoon imtixaanka 8aadka aan u soo fadhiisan iyo kuwo kale oo fasalada dugsiga sare 4 fasal ah fasal ka mida ka soo booday qorshaha maxaa iska bedelay xaggeys wax maraya bismi illaahi raxmaan iraxiim kulan wacan saaxiibayaal waxaan ahay cali cumar waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doonno agaasimaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ahna guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada sanadkan 2023-2024 dhowaan waxaa la filayaa 22-ka bishan oo sabtida soo aadan ku beegan in imtixaanka qaran ee dalka guud ahaan uu ka bilowday diyaar garowga imtixaanka waxyaabaha sanadkan uu kaga duwan yahay iyo guud ahaan qorshayaasha imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada ayaan wax ka weydiin doonaa doctor cabdullaahi cabdi cumar agaasimaha ayaan xogtaas oo dhan markaana la wadaagi doonaa waayahay mudane 22-ka waxaad shaacisteen in imtixaanka qaran uu bilaaban doono si guud ahaan ee diyaar garowga imtixaanka xagguu idiin marayaa horta waad mahadsan tahay diyaargarowga horta imtixaanku ma bilowda hadda diyaargarowga imtixaanku wuxuu bilowdaa bisha January baa laga soo bilaabaa ilaa iyo 7 marxalood kala duwan buu soo maraa kaga soo bilaabanayso imtixaanka qorsheyntiisa horta qorshe howleed loo dejiyo miisaaniyad loo dejiyo
تذكر شقين لها ليس كدوه حد مرحلة عن مرينا ومرحلة دي ودن بيسي وامرحة انت حاكين للضاوعي لانا الضابولها هي وان شاء الله تعالى بهيدن بي اما سنين تا ايهي باللعوان ايسا انت حاك الضابولي دي سلا الله قين هيو قبل الله طلق الله كلا قيبين ايهو دي الله يدمو انت هاو حكا دنبي وحين قلت انت حاك مرحلة ان لقاضو لبي الله وعطنك بيشا بيشا صدن كيضا يرسال الله وعطنك الله صدن كان ان شاء الله تعالى الوسوع دي وعاسمه دي سلوه صحا لكن ما الفعل ايو نمر هي جدول كي انو دجني ايو كسع ده هذا اله الله سبحانه وتعالى يا قلد ده اسكال اي دكتور امتحان كان سند كان محوكا قدو هي هاي سند ايه وراي مدر لير يسوس عطا طبان سنو يكون له ده امتحان كان قرام القاضي فرقي محاجرة رايد كل مركز تو هراء دو صعوتو اس بدليسا هذه نبتا ودا ده ملكا جوك سند كي هراء مجوك بعد كدو انت هاي لكن وحيا بها موقضة هدا وامتحان كان وليه وحاكم ده وحان مرينا سند كان وانتو بنجر سني سنة قريدة طبانات امتحان كأيان مرينا مركب وحي نوتها سنة وحي نوتها مايلستون مرحلة أساسي أيان نوتها ورنتي أن مرينا طلبات أرضي ده هذا امتحان كجليسة وأرضي دي فوق مهم كبلو دي منهجك عبر الشرق كبلو دي وي أرضي ده هذا امتحان كجليسة وحاكلو يكدو يكدوين منهجك إن يصوب الله وحاك وحا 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 وسي دير إن أي كلاس كسيدة امتحان كسينة سوقاتين مركب أرضي الله هو وي امتحانه هذا عبر الشرق وكلاسيك دي راح برشه كسو قاطي امتحانك لغا قاضي ويان انت وها دهر ميلو عصب او دلكا كميدا ايا سنه كانت غارني او كلا دوون دغموين يو ميلو كلا دوون اي كميت هي اس سي خاتم اي كميت هي اي كميدي هين غوبلدا مغالوين بودا كميس قسح دهر قسح دهر اي كميت هي واجد اي كميت هي عيل برد اي كميت هي عيل دهر اي كميت هي ايا سنه كان ان شاء الله تعالى يان تغينا marka meelan oo cusubna waajiraan يدنا وارنا يارنا يدنا وناعج هو سكر دوي تكله مهددن ليه اي سي تي قال رهو ويدنا سنة كمر جوز امتحان كلو قاضي انت صور لنا مركب وارنا عصوب سنة كم لا صور درسين اي وما سنة هاي مثلا واحد شكتي ان ارداد سنة كم فون فور كبحيسة ايهين اردي سيستم كامس كسيتوس وجرت او امتحان كود سديدات كم وزير ده وحبر الشدة ما من قبل ديدي قبل كبنادر اي سوق هذا فومن كان الله بالله منهج كوده واحد شكتين إن أرضي سنة كان أي سنة كم من قندون امتحان كقيبة كمدة كواسوات كشكتين قار كمدة أرضي دون امتحان كسديدات كا أنو صفر سنة يو كوكلا أو فصل هذا دوكسي كسر أفر تفصل أه فصل كمدة كسبودي قرشها محاس كبدل حجيس وحمرية والله قرشها وحاس كبدل مالها إن هورين ورشة إن هذا نقول علنا هنا قف كامتحان كي كلاس كسديدات كور دعي أما امتحان كفصل كسديدات أين جرين هل حل بهورية لا هل كان حلو حاوي إنه عبر شيء صار صحضه أو فصل ك سديدات امتحان كيس أو قاله وهل كا وقص بالله وعبر شيء ديسة ستة وثمان وصل بالله هل كا وأنا نو هاي عد كلا نو هاي سايم مثل ومركب حاوي وأنا نوش هيجني هري وأنا نوش هيجني هذا ما نوع علنينا هدي أدبودي وأنا لما يسترني أفرت السنة دوسي قصرة هدي أد جرم مرتي امتحان كي فصل كسديدات إلا قاضي hadii aad ku dhacday oo hadana iska sii socotay intaba waxa uu maanta inta dib raadkaaga u qaado inaad fasalka sidee soo bilowdo saad ku soo gasho wada kale oo ku furan barashada Soomaaliya ma jirto waxa la sweedinaya arday ku dhacay fasalka sideedan sidoo MSK foorman ugu gudbay aan kugu daray sey fasal arday dugsi sare uga booday systemki idinkaan gacanta ku haya foorman uu ardayga dhigtay form 2 ka booday form 3 uga galay MSK soo dhaxmaray mas'uuliyadaas miyadan qaadinayna idinku arunta wax meesha ku jira weeye imisku hadda ardayda hadda sanadkan aan ku jirro ayaa ardayda fasalka 8aad noo soo gashay ay bilaabanayaan inta wixii ka horeeyay suuragal waa qofku inuu bedel uu aado meel kale oo gobol soo maro oo uu saaku soo galo shakhsiyaad noocaasi waa ay jireen marka way yartahay runtii inuu qof uu ka boodo systemku uu kasoo ka boodo dadka badankood waxa way dad ama ku dhacay ama aan gelinba hadiisa ay dhacdo oo la soo helo qof noocaas oo kala dadkii sameeyeen waa la xisaabtama haya isagana waa la celinaya laakiin dadka balkiga dadka badankooda hadaan u haynaa anagu oo aanu qabanay ama ma ayna gelinay imtixaankii ama way ku dhaceen imiskana way ku jiraan imisku waxa ku jira hadaan u haynaa ma jiraan dad aan imisku jirin wayan waxaan soo galay meesha ardaygan dugsiga dhexe 8aad ku dhacay fasalka 8aad dugsiga sarana waa sii watay waxaad ku qasabteen in xal kale uusan lahayn ilaa fasalka dugsiga dhexe shahaadadiisa uu soo qaato marka afar sano waa soo dhaaftay sidee lagu xalinaya arday masjidada imtixaankiisa ta soo galo iyo form 4 u gudbaya mis afar sano dugsiga sare aanu ku xalinaya afar sano dugsiga sare soo dhigana maxal wadad oo qaad wada qaldan bay ahay marka afar sano qasaare ahay ha qasaarahaas dhe wax feere
marka aad go'aan qaadato noloshaada go'aankaas wuxuu leeyahay tabiicad nataaj ka dhalata jirta go'aan buu qofkani qaatay imtixaankii intuu ama ku dhacay yuu wuxuu go'aansaday inuu isan gelin ama imtixaankii muu isan gelin uusan garamaray go'aankaa uu qaatay marka wuxuu ciyaaray risk arrin ayuu sameeyey marka annagu waxaan leenahay go'aankaad qaadatay kuma suuragelin waxaad doonaysay waxbarashada ku laabo imtixaankii gal fasalka sideedaad وأنا أقول لك أن شاء الله تعالى أقول لك أن أنا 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 أقول لك وحيابه اللوبة هنا ولا النمو هذا ما يصير تاس حق غدير توي لكن أنا نحن بقولك يا بقول بان هلينا هديك لو أنك تجينا تاس دعم ما يصير حاوي ما دين تاس وحالة قريب ثيري أبي لا ده هاي وحي براكتك الآن سمين كرو وبراكتك على قصة مين كرو وان سمين هنا وان لسه هنا يض ولا برا هذاك مرك ما دين قريب وحالة ثيري أما النظري أبي لا ده هاي قريب عملي أنا ولا ده أما فرسما وقعت على قصة مين سيدا ساينس كمان لورد يقو قريبه صدق هذا oo laga yaabo in noo dhameystirayn agabkii loo baahnaa aan ku sameyno yaa iyadana la sameynaya laakiin hore baan u soconaa insha Allah ta'ala marka leedahay maadooyinka qayb theory leedahay qayb amali ah maadooyinka scientific aad baan uga warqabnaa laakiin ICT ama technology mudane imtixaanada iskuulaadka lagu qaado iyo dib markaad u fiiriso aad bay ugu yiriin waxa theory ga ah ardayga waxa la weydiinaya wax practical in gacanta laga qabto u baahan maadaama ay sidaa tahay miyaanan ka maarmi karina ilaa baahidan dalka uu ku jiro ee goobaha waxbarashada agabkooda loo dhameystiri karo ama ay u dhameystirmayaan miyaanan dib u dhigi karina tan waxaan kaaga aragtay duwanahay waa la baran karaa iyada oo aan dhameystirayn waxa hadda kaloo qofka lagu imtixaanayaana ma noqonayo hadda intaad mashiin qaadato kala furfurma ma noqonayo marka qofkii inuu aqoon yeesho hadba wixii nagu soo kordho oo farsamo ahaan aan ku darro yaan sameynaynaa hadii la idmo marka ma joogsanayna hadii la idmo way deegaanad soo hadal qaadina imtixaanka ku cusub yahay oo SSC khaatumo laba magaalo oo Laascaanood iyo Buhoodle ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed laba soo hadal qaade waxaan is weydiinayaa maamul goboleedka Puntland muddo dheer kamid ma ahayn imtixaanka qaran ee dalka waxaan una la xuquuq aha ardada dawladda imtixaanka qaada oo shahaadada waxbarashada sida fudud uu ku heli karo حقيقة وحمر يعني بنتلان والله أرين تس بنتلان هي امتحان كذا هي ماشى إلا ما ريسا أرين تس أرين كسر ريسا ويا جالسين كحب رشاد أنا سوا جوان يا الله بيل الصومالية وزير كان وزير كحب رشاد مركز سؤال شو سبحان يجت بوري جيني سانو تاس كم جوابك مركز أرين كشهادة وضو فضينا سان امتحان كذا أنا هذا أرين تشهادة بنتلان ك ك كهذا جواب ما هي وحنا كسبانين هذا الله يدوم امتحان كبد قب كيسة كورن صدر يتطبق كنا على الشيء جاي إن سنة كان امتحان كأفريسا ليش ما سهلنا deegaanada imtixaanka lagu qaaday ee degmooyinka iyo gobolka Banaadir aad bay u kala duwan yihiin aan kugu daray imtixaanka waxaan xasuusnaa sanado ka hor saddex maalin inta la galay la kansalay oo la yiri magaalada u bixin imtixaanka walwal ma qabtaan marka sad imtixaan sameeyso walwal ma qabnaa yaani hadaan ku dhaho walwal ma qabno runku sheegi maayo imtixaanka markuu baxay 2019 kuwan joogay warka markii la soo sheegay runtii naxsaan u nahay ma xusuustaan oo saan u nahay waligay nolosheyda taas wajirta hadana wax ka soo suura gal ahaa oo aan ku baajin lahayn imtixaanku inuu baxo waan sameynay laga soo bilaabay markii la dejinayay qaabkan aan u dejinay markii la geliyay storage-ka ama maqsinka la geliyay si loo ilaalinayay markii la sameynayay hawlaha kale oo la qabanayay oo dhan in aanu mar kastaba sameynaynay wax kasta oo tallaabo oo lagu ilaalinayo hadda walwalku leey nagama bixin waxay noqotay imtixaanka in la sii qabo gobollada la geeyay noqonaysaa لكن waxaan sameynaa waxyaabo fara badan oo suuragal ka dhigahay inaanu ilaalino oo nuhubino laakiin kuma dhihi karo boqolkiiba boqol mar wax bullet proof ah jira taas ma jirto waxaa lagu daray waxaa lagu qaadaa imtixaanka agab xiran oo qufulkiisu furihiisuna uu qofwato boorsada lagu qaadayna qofka la wato aan la furi karin bir weyn lagu furi karo saraakiil ciidan ayaa raacaya oo sarsare oo qaadahaya imtixaanka qaadahaya saraakiil wasaaradda waxbarashada oo sarsaran iyaguna way raacayaan intaas oo qof waliba qayb ka hayo ayaa tagaysa dowlad goboleedkana waxaa ku sugahaya saraakiil kale oo iyaguna halkaas qayb ka ahaanaya taas oo jirta haddana mar kasta waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu noo fududeeyo waana isku dayayna anoo dhankanaga inaan wax khatar ihi ayna ka iman hadii Allah waa mahadsan tahay sanadihii u dambeeyey sida aad hadda sheegtayba waa run oo
كورقبكينا وقت كا امتحان كينو بح لكن وحا قرس لهين موقتنا إن امتحان كمرك الله قيميو وصبح قابها قارن امتحان كأنا الله فورين إسلام مركي موبايلات وكجار سيدنا جواب حلو قيمي أرين تام حات قرشات كليدين أرين تابان كا وان كتابوا شيء سنة سنة كان وحقو بلاني وحوها صبح مرك امتحان كله قيميو وحا امتحان كحلو درا فرهم بالغو درا إن لين امتحان كهلا بالله marka waxa dhacday laba jeer saddex jeer meelahaas dhowr qof oo ka hormaray dadkii shan daqiiqo toban daqiiqo ka hormaray waajib taasina ay fursad keentay hadda waxaan sameeyney in imtixaanka sarkaalku uu la tagayo oo halka taxi dhacayay oo dhacay sarkaalka boorsada haya iyo kormeeraha labadaba marka qalad ma dhacay maadaama laba qof oo kala duwan farinta u dhacday hadda in shan daqiiqo laga hormariyo dhacmaysan insha Allah ta'ala marka laga eego in sawir la qaatana inta tabartayda waan isku dayanay in wax sawir loo qaado aan ka ilaalo dadka aan ka baarno hadii la yidmo intii meesha gelin meesha haday la galaana aanu ka soo qaadno mid kale oo runtii muhiimka qofku inuu ogaado waxa weeye imtixaan inaad sawirto oo qashtaay waxay halis aad u weyn bay ku gelinaysaa arin fudud ma aha hadii ay sanad aad la tagtay hal mar oo la yaabo inay sawir gal noqotay hadii lagu qabto oo lagu qabto qofkaas waa la qabanaya imtixaan haduu lahaa waa laga cancel gareynayaa imtixaanka oo ma soo galayo hadduu buuq qodan imtixaanka sistemka soo dhama laga saaraya sanadkaas qofka ama macalinka ama ilaaliyaha ama maamulaha ee lagu arko taasna iyadana waa la qabanayaa maxkamadna waa la geynayaa oo sharciga la tigsanayaa sharcigu waa very clear baye mudan ay samax ka soo inaad tahay agaasim waxa tahay gudoomiyihii imtixaanaadka ee sanadkan waxaad ka dhawaajisay adigana aad sheegtay in sanadkan aysan jiri doonin dadka baahiyaha gaarka ay la soo gudboonaadaan sida gabdhaha xilliga imtixaanka umula dadka dalka xaaladda uu ku jiro waa naqaanaa ama dhaawacyo soo gaar ama xanuuno degdeg ay ku soo gudboonaadaan in guryahooda iyo isbitaalada loo geeyo imtixaanka sanadkan waa joojiseen maxaad go'aankaas u qaadateen miyaadan ka warqabin xaaladda dalka uu ku jiro tirada ardayda oo 37,000 oo tira aan yareyn oo isku baahi aan noqon karin miyaadan dhinacyo badan ka fiirinayna in fact waan ka fiirinay markaad fiirisana anuu waxaan u arkaa inay tahay gabadh xalay umushay oo yar gabadh yar oo hore u sii umri jirin oo fool soo martay imtixaan in la sii dhig la dhaho ama canug lugta ka jaban dhaawac soo gaaray imtixaan la yidhaaho qor isagoo isbitaal ku jira inay tahay naxariis darro iyo ciqaab inay tahay aan aragnaa saa darteed waxaanu nidhi arrin tallaabada aan qaadnay ma ahayn tallaabo aanu ku ciqaabayno ardada ee waa tallaabo aanu ku kaalmaynayno leenahay ha la hubiyo qofku waxa ku dhacay inuu yahay wax xaqiiqo ah gabadh umushay waa umushay umushu waa nooc kasta ahaatee dhibkaaday wadataa qof dhaawac soo gaaray dhaawac baa soo gaaray aanu suuragelin imtixaanka inuu qaato xogta inta la soo ururiyo isbitaalka xogtii laga soo qaado ayaa la keenayaa xabsiga imtixaanka fursad kale ayaa la siinaya insha allahu tacaala marka ay soo bogsadaan soo ladnaadaan ayaa la siin doonaa insha allah fursad kale oo ay imtixaankooda ku qaataan marka intii la ciqaabi lahaa iyagoo dhaawacan ama umula waxaa u dhaantay iyagoo intii waqti dambe loo yeero imtixaan laga qaado hadii allah marka kama baaqsanayaan sanadkan oo dib uma dhacayaan way ma dhacayaan insha allahu tacaala cadaaladda imtixaanka loo marayo bal wax nooga sheeg mudane tirada ardada shan maalmo imtixaankan soconaya 11 maadaa la gelaya in qof walba cadaalad uu helo oo wax uu shaqaystay uu helo inta in la eeg ayay gaarsiisan tahay imtixaanka horta marka uu qofku marka imtixaanka galo inaad aragta mooyeen buug baa jira hadda gacanta kuma hayo yar oo jawaabaha lagu qoro buugga waxaa ku yaala korkiisa ardayga iyo rool nambarkiisa macluumaadkiisa baa ku yaala macluumaadkiisa oo buuxa ayaa ku yaala halkaas marka la soo celiyo imtixaanka oo saas ayuu saas ku soo laabanayaa xafiiska imtixaanaadka iyadoo cid kale imanin ayaa macluumaadka laga jarayaa meesha markaasaa nambar koora la siinayaa ardaygaas koodhkaas wuxuu ku qoran yahay warqadda jawaabaha iyo intii la jaray iyuu ku wada qoran yahay koodin baa la yidhahdaa ama lamarayn kadib baa marka waxaa la keenayaa sixitaankii la bilaabaya dadka saxaya marka code number bay meesha ku arkaane xataa roll number kuma yaalla meesha roll number imtixaanka lagu galay kuma yaalla meesha waa laga saaray marka macalinka marka saxaya wuxuu arkayaa keliya code number halka saas wuxuu saxayaa macalin kale ayaa kasii dambeynaya oo isa jawaab isa su'aashi saxaya isla nafteedii kadibna supervisor ama qof kor jooga abaa fiirin doona marka qof fursad chance lagu helo in wax lagu daro ama wax laga jaro dhici maysa insha allahu tacala horeyna oona maydhaha hadana dhici maysa hadaa laydo waaye imtixaanka haddii la galo mudane cabasho laga maarmaan waayo oo dadka isku mid ma aha waana sax oo wax waa la il doofi karaa dadka wax saxayana waa il doofi karaan qaybaha kale imtixaanaad qaadana waa il doofi karaan
qofkii cabasho qaba ee ku qanci waaya dhibcaha wasaaradda imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada imtixaanka ay siiso ma u furan tahay cabasho mise sixitaanka iyo hawshiisa waa hal mar qof walba wixii aad heshay ku qanac ma sidaasba maya waa u furan tahay sano horena waan samaynay imtixaanka markii la soo dhejiyo natiijada oo la faafiyo waxaa la siinayaa dadka web page ay cabashadooda kusoo gudbiyaan inta maada ay ka cabanayaan ma imtixaanka oo dhan bay ka cabanayaan mise maada mucayana oo ay ka shakisan yihiin baa jirta waa loo baarahayaa waa la fiiran sano hore waa la helay saa sheegayso maadooyinka qaarkood oo qodod lagu khaldamay waa la arkay oo koox ahaa yani kun ka badan baa soo yaa soo laabatay oo cabatay sano hore dhowr qof yaa laga helay oo maaragtay inay maadooyinkooda si khalad ama calaamada markii la guurinayay wax ka khaldameen ama si qaabka lagu saxayay uusan sax noqonin marka way jirtaa taas xalkeedu waan bilownay sano hore haddana insha allahu tacala sida aan ku wada doona qofkii cabasho ka qaba oo aan hubin natiijadii uu islahaa waad helaysaa aan helin web baa la siinayaa link halkaas mataqaana kusoo qorahayaa kadibna waa loo yeerayaa proceskii marka sixitaanka ayaa loo bilaabaya hadii alla ma dhacaysa in laga aamuso qofka webki hadduu soo galo soo diiwaangeliyo in la yareysto oo laga aamuso ma dhaco waxaa weeye arrinkaas waanu iclaalinay aniga oo guddoomiyihii guddiga imtixaanaadka waa ka hor fadhiya oo kulaha maaragtay arrinkaas uu dhacahaya saasuna u dhici doona insha allah sanadkii hore goobaha imtixaanka lagu qaaday qaybo ka mid ah muqdisho rabshadaa ka dhacay oo waxa ay sababtayba iskuulo qaar natiijadooda in kor loo haayo kadibna ganaaxiyo la dul dhiga sida annaga nagu maqaalo ah sanadkan in rabshado noocaas oo kale ay dhacaan goobaha imtixaanka ilaa inteed walwal ka qabtaan walaahi inagu dee rabshada annagu ma gacanta kuma hayno oo ma bilowno rabshadada nin imtixaan qaaday oo doonaya imtixaankaasoo bad qabay inuu soo celiyo inuu rabshad helo ku ducayn maa kuma ducaysana ilah subxana watacala rabshada naga ilaaliyaan leedahay laakiin wax gacantayada ku jira ma aha rabshad hadday dhacdana dee inta sida tabartanada inta ciidan boliisa meesha jooga oo loogu talagalay inay amniga iyo badqabka ardada macalimiinta iyo imtixaanka inay ilaaliyaan dadkana waxaan kula talinhayaa inay iska ilaaliyaan inay rabshado abuuraan oo ay caqabad ku noqdaan iyaga iyo dadka kale imtixaankuula jira rabshad waxay soo celin waxay keenaysaa malaha haddii ay dhacdeen kulli waxaan filayaa un khalad un qof ka yimid buu hasaan isleeyahay khaladkaana dib inta loo fiiriyo in laga laabto wixii mataqaanaa dhacay yaa loo baahan yahay in cashare laga bartaa loo baahan yahay ardaydana waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan rabshad iyo buuq wax ugu imanaya ma jiro haba yaraatee wax kusoo kordhi ma laha marka waxaan dhihi lahaa maaragtay ka waantooba imtixaan baad u timid inaad gasho wax kaloo imtixaankaaga gal marka imtixaanku u dhammaadana gurigaaga aad su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa annagu ku mahadcelinaya inaan soo gabagabeeyo sanadkii lasoo dhaafay dad fara badanaa imtixaanka shaqeeyey oo ilaali ahaa oo kormeera ahaa oo kaaliyaal isugu jiray inta aan wareysigan bilaabin xog ururin aan soo sameyn weli ballanqaadyadii qarashaadka ku shaqeeyeen lama siinin idinkoo dadka hore xallinina ballanqaadka aad u sameyseen iyo xaqooda la siinina miyaad rabtaan in howlkale ladiin qabto horta waxaa weeye dadku inay fahmaan loo baahan yahay duruufta lagu shaqeynayay duruuf caadiya maaha imtixaanka imtixaan qaaditaankiisu adduunka marka la fiiriyo iyo soomaaliya wax isu dhigma ma aha halkan imtixaanku waa qaali qaaditaankiisu imtixaan aad u baahan tahay askari inay taagnaato oo ilaaliso askar 3,000 ku dhow ee imtixaanka ilaalisa waa culays waxaa ilaaliya ka badan 3,000 oo shaqaale ah ayaa ilaaliya imtixaanka dadkaas faraha badan meelay adduunka ka jiraan waa yartahay duruufta waxaa keentay amni darada keentay waxaa kaloo jirta diyaarada imtixaanka in lagu daabulo oo hadda jawaharo inta noo jirta diyaaradan lagu qaado imtixaankeeda diyaaradan lagu qaado inayna fududayn magaalooyin aan wax dheer noo jirin in mataqaana imtixaanka la geeyo waxyaabahaasoo dhan waxay wataan cost ama kharash bay wataan marka wasaaradda hadday wax ballan qaaday waxaan waa deyn wasaaradda lagu leeyahay weeye wixii wasaaradda lagu leeyahay ay ballan qaaday qofka ka ballan qaaday insha allah sana way siin doontaa haddii aad la idmo laakiin waa inaad la socotaa duruufta dalka uu marahayo iyo imtixaanka sababta loo qaaday iyo optionadana hor yaalla khiyaaraadkana hor yaallaha inay maxduudan yihiin imtixaankii qaadi mayno maxay dadka hore sana hore lacagtooday lama siinin aan la fadhiisanno caqli ma aha laakiin qofka wasaaradda wax kuleh xuquuq kuleh waa deyn dowlad lagu leeyahay waana bixin doonta insha allah dowladda arrintaa waxay isii gudbinaysaa waxaa jirtay lacag $10 oo roll numberka ardada lagu qaadan jiray iyo waalidkooda waad ka dhaafteen
هدي أذن أوجين إن أذن سكوف فيلنان بهي هادتك امتحان كشقين على البوحين كريم ما حد ودي زين لعكتاس وحورت واحد وقعت امتحان كان دولة الصوماليات بقوا أمسي إن لقاط دولة الصوماليات بلعكتي ذي اللي بقولي أمريكا كان طبعا بركات $8 وعنو مسكين الله قاعد له هاي وحوين سكر إن مهيو والله شيء ونوجد بني شلي شلي ما هندرها أيام ود يا ودن بيسي وقالها وزير هذا أنه وجود بيني ظروف امتحانكم مرة هيو مرة حش ومرة هيو خرجات كوب عن يهاي والوجود بيه وينوجهن وحني وحماء وزير ده برشاد اللي يقول يهاي دولة الصوماليات مدحويني هذا الوزير هذا كل هذا وزير هذا كل هذا برلمان كله يقول يهاي لكن قالها وزير هذا هي دولة ما شقاليسين أما ما درين شن تعمل ما دين الشقيان إدين كأدرى أنا وأنا دري قفكي أن comfortable كأهين دين تأين وسجو هذا أنا يمكن كريني وكاري كلا سيستم كهذا دين تسوسوجي لكن وحن كل شيء جاهية يعني أن كلها هذا معنى كمان تا وحن قف أن كلها هي العقب أن كل شيء ده أنا عبد الله عبد الله ما مره مشروا مركز دين بدوره ده كلها هاي ده كلها هنا ولو سين دهنا شقده هدي لو جوي رأيمو هدي أي قوة لك تهينا بنك هذا جو دين تدين سك مركز واحد رجع قبطان إن سنة كورا العقب تودنا إهلان سنة كندا إيش شقية ومركز تبرجع في عما قبلنا دكتور عبد الله عبد عمر أجاسمها وزارة وحبرشده هداية تعليم تسرعانا قدوميها قدق امتحانات كالسنة كان أيها ورئيسي كان مركان كقادنا يوكو أدنا ديار قروب امتحان كأدب أدنا سنة أدب أنا قا علي عمر بانهاي جبريل يونجيب ونمهد علينا يا أحمد قد أوفر سمد أهات لما أنت يدو اسكو دوبا